Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku soo dhawaada channelkeena wax ka baro. Mowduucan waxaan kaga hadli doonaa shan tallaabo oo aad ku gaari karto hadaf kasta oo aad leedahay. Xaqiiq ahaan, gaarista wax kasta oo aad rabto noloshani kaagama baahna inaad yeelato awoodo gaar ah oo aanay bini'aadamku lahayn, balse waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad raacdo oo aad ku dhigto tallaabooyin gaar ah oo u shaqayn kara qof kasta oo raaca, iyadoo ay hubaal tahay in qof kasta oo isticmaala islamarkaana raaca shantan tallaabo uu ku gaari doono hadaf kasta. Haddana dadka qaar ayaan maarayn inay ku gaaraan hadafyadooda sababtoo ah uma raacaan umana isticmaalaan tallaabooyinka si sax ah. Inaad shantan tallaabo ku gaadho hadaf kasta waa suurtagal, waa haddii aad si fiican u fahanto tallaabooyinkan aanad si sax ah u samayso. Waa kuwan shanta tallaabo ee aad ku gaari karto hadaf kasta. Tallaabada koowaad, yeelo damac ku guba. Warren Buffett, oo waqti xaadirkan ah ninka saddexaad ee ugu taajirsan adduunka, ayaa waxa uu mar yidhi, haddii aanan noqon lahayn milyaneer ka hor intii aanan 30 jir gaadhin, waxaan iska soo tuuri lahaa dhismayaasha ugu dhaadheer ee Omaha. Taasina waxay ku tusaysaa oo keliya sida uu damaciisu u sareeyey. Si aad u gaadho hadaf kasta oo aad leedahay, waa inaad ugu horreyn naftaada ku abuurtaa damac ku guba. Inaad damaca ku gubaya yeelato aanad ka war hayso damacaasi waa tallaabada koowaad ee aad ku gaari karto hadaf kasta oo aad leedahay. Tallaabada labaad, ururso cilmiga iyo xirfadaha kaa dhiman. Tallaabada labaad ee aad ku gaari karto hadaf kasta oo aad leedahay waa inaad raadsato isla markaana aad barato xirfadaha kaa dhiman ee aad u baahan tahay si aad u gaadho hadafka. Tusaale ahaan, ka soo qaad inaad rabtay inaad noqoto taajir. Xaaladan oo kale, waa inaad raadisaa dhammaan dadka taajiriinta ah ee iyagu shaqaystay hantida ee aad taqaano, si aad fikrad uga hesho xirfadaha iyo aqoonta loo baahan yahay si aad lacagtaa u urursato heerkaana u gaadho. Intaa kadibna aad ku dadaashaa inaad xirfadaha iyo aqoonta hesho oo aad barato. Tallaabada saddexaad, hagaaji fikirkaaga iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay. Tallaabada saddexaad uguna muhiimsan ee aad ku gaari karto hadaf kasta oo aad leedahay waa inaad hagaajiso fikirka aad ka aaminsan tahay guusha, adigoo fahmaya in guushu aanay ku iman kuna dhicin habeenno gudahood. Tirada isku dayga badanna uu yahay qodobka keliya ee ay tahay inaad tixgeliso si aad u guulaysato. Sidoo kale, labada sifo ee aadka u muhiimka ah ee ay tahay inaad yeelato si aad u gaadho hadaf kasta oo aad rabtaa waa samirka iyo adkaysiga. Tallaabada afaraad, ficiladaada dib u hagaaji. Tallaabada afaraad aadkana u muhiimka ah ee aad ku gaari karto hadaf kasta oo aad rabtaa waa inaad habka aad raacayso hagaajiso markasta oo aad guul daraysato. Sirta keliya ee aad hadaf kasta oo aad leedahay ku gaari kartaa waa inaad marar badan isku daydo ilaa ay wax kaaga shaqaynayaan. Laakiin haddii aanad ogaan wixii kaa xumaaday isku daygii hore, waxaa laga yaabaa inaad ku wado inaad samayso qalad isku mid ah. Taasina waa sababta tallaabadani ay muhiimka ugu tahay gaadhista hadafyadaada. Markasta oo aad guul daraysato, dib u habee ficiladaada, hagaaji wixii kaa qaldamay, mar kalena isku day. Tallaabada shanaad, ogow waxay guuldaradu tahay isla markaana baro sida loogu gudbo, maadaama guushu ay gebi ahaanba ku timaado qalad samayn iyo ku celcelin. Tallaabada shanaad ayaa loo baahan yahay si aad u gaadho hadaf kasta oo aad leedahay. Waa inaad barataa sida loo aqbalo guuldarada iyo sida loo sii wado socdaalkaaga xataa haddii aad wajahayso diidmooyin badan. Waxaa jira dad badan oo u qalma inay guulaystaan balse aan weligood maarayn inay guul gaadhaan, sababtoo ah waxay joojiyaan isku daygooda markay dhowr jeer guul daraystaan maadaama aanay garanayn sida loola tacaalo guuldarada. Miyay shantan tallaabo kaa caawin karaan inaad gaadho hadaf kasta? Hubaal, shantan tallaabo waxay kaa caawin doonaan inaad gaadho hadaf kasta. Waana shanta tallaabo ee kala saara dadka guulaysta iyo dadka fashilma. Guuldarada macnaheedu ma aha inaad xun tahay ama aanad u qalmin guusha, balse macnaheedu waa inaanad weli si fiican u fahmin habka guushu u dhacdo. Shantaa qodob waxay sharaxayeen sida ay guushu ku timaado, waxaanay hubaal kaa caawin karaan inaad ku gaadho hadaf kasta waa haddii aad ku dhegto. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani ku caawiyey. Fadlan subscribe saar oo nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag asxaabtaada si leedahay u caawin karaa muuqaalkani. Tan iyo kulankeena kan xiga, ammaane Allah iyo isma qal dambe oo xiiso leh.
buuga sida loogu guuleysto wax kasta oo aad rabto nolosha waa buuga ay sii daayeen wax ka bara channel kaasi oo boqolkiiba boqol kaa caawin doona tallaabo tallaabona kugu sheegi doona sida loogu guuleysto wax kasta oo aad rabto nolosha loona xaqiijiyo hadaf kasta iyo himilo kasta oo aad leedahay si aad u ogaato xog dheeraad ah iyo sida aad ku helaysaba daawo videogan sidoo kalena linkiga ka eeg descriptionka hoose ee videogan